مدارك عاصمة دهر جيسا وحا كردو في داد كرير سومالي لان إساند كان وحر حران قد الشادة واجبات كا حاجكا إيا داد كسو تشيدا دالكا كويا لقارة دا أفريكا أو كا قيب قادرية واجبات كا حاجكا قيب تنو أقويب تيكو واد دادكا أيا مدارك عاصمة دا كهلي أديك عالمية أو قرون كانوا وسميه شقاليهيسو محمود حاشي عبدي وسير كدوليس تهود سومالي لان أيا سوقو تردى رغو ورمي هرومار كا قرون دا ديارة دا هدلك أي قادين إيا أديك دا ديرات كاي لغوسو كرديي انت حكومة دا ترادة هيسا jirtay isla markaana waxa wasiir ku hoosta ka xariiqay qorshayaasha dhanka horumarka ah ee madaarada dalka u dajisan ka amba bixinayna hujjadti sanadkan 2015 ka xajeysay Soomaaliland qayb kamida waxaan maanta ku kalsoonahay garoonkeena maadaama waxana qaaday ee uu horumar balaadhan u sameeyay muddadii xukuumadda Axmed Sinaayo tan dalka haysay in ay dadkaasi la kulmayaan adeegyo hufan sidoo kale ilaahay mahadii weeyey flightkan iyo duulimaadyadan maanta hargeysa ka duulaya ee xajku waxay noqonayaan kuwo toosa oo meel kalena aan ku baydhin waxaa kale oo sanadkan isaguna maadaama garoonkii noqday garoon weyn oo hab ah oo kulmiya wadamo badan oo geeska Afrika ah ee dadka u kala guusha waxaa iyadana ku cusbaan doona xujaajta duulimaadyada habeennimada oo dhulal kale iyo wadamo kale awal la marin jiray in halkan lagu uhuriyo laga dhoofiyo waa wax garoonkan magaciisa iyo maqaamkiisa kor u qaadaya ee ilaahay waxaan rajaynayaa inuu ka aqbalo dadka xujaajta ee waajibaadka alle ay u hoggaansameen waxaa Soomaaliland badanaa waxaa ka xajiya ilaa 2,000 ilaa 2,500 qof waxaa kale oo garoonkan soo mara dad badan oo ka yimaada dalkeenu walaalaanay deriskan ee Soomaaliya gaar ahaan maamul goboleedka Puntland ilaa iyo dhuusa Mareeba tiro ilaa 1,500 qofa xubno ka mid ah dadka reer Soomaaliland iyo qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda dalalka ku yaala geeska Afrika oo madaarka u isticmaalaya socdaalkooda xajka ayaa sharaxay adeegyada horumarka leh ee loogu sameeyay madaarkan waxaana soo dhaweeyeen horumarka uu ku tallaabsaday madaarka caalamiga Ciqaal International Airport ee caasimadda Hargeysa madaarku waa casri oo si fiican baa loo habeeyay dadaal fara badan iyo in badan oo kale Allah ku sii daro waxaan ku faraxsanahay sida madaarka Hargeysa loo habeeyay oo loo dhisay oo dabdamisyadii u joogaan oo alaabadii kale iyo jaranjarooyinkii iyo gawaaridii wax qaadaysa iyo jaranjarooyinka wadatay ay u tuban yihiin sida dadka rakaabka ah xitaa miisaanka iyo meelaha ay marayaan looga fududeynayo